symbol past symbol past tense درسigan waxaan ku baran doonaa tense-ga loo yaqaan symbol past symbol past tense indicates an action that took place in the past mostly connected with an expression of time no connection to the present symbol past tense indicates wuxuu tusiyaa an action fal ama fi'l that took place dhacay in the past xil hore tense-gan waxaan kaga hadalnaa fi'l dhacay xil hore mostly connected with inta badanna waxa la xiriiriyaa an expression of time waqti ee la xiriiriyaa sida yesterday oo kale shalay last week asbuucii hore ayaa la xiriiriyaa no connection to the present and tense-gan wax xiriir ah ama cilaaqaad ah lama laho to the present xilliga xaadirkan no connection to the present and tense-gan wax cilaaqaad ama xiriir ah lama laha to the present xilli xaadirkan waxaanu kaga hadlaynaa fal dhacay ama tegay weliba waqti ku dhacay structure qaab dhismeedka weeyaan waa subject plus verb in the past plus object tense-gan waxuu ku shaqeeyaa qaacidada ah formulaha ah subjecti waa falsameeyaha plus verb in the past lagu daray ficil basti ah plus object kadib la raaciyey fal ku dhicihii verb in the past waa fal dhacay ficilka markuu caadi yahay waxa weeyaan oo kale study markuu yahay verb in the past waxay noqon studied marka studied ayaa verb in the past positive sentences ama affirmative waxa weeyaan jumlad warbixin ah ama caadi ah ma aha su'aal mana aha diidmo waa warbixin caadi ah affirmative-ka tusaale marka I watched this film last week waxaan daawaday filmkan last week asbuucii hore erayga watch ayuu ahaa haddana marku wuxuu noqday verb in the past go watched I watched waxaan daawaday this film last week asbuucii hore marka last week waa timekey we lived in London 2 years ago waxaanu ku nooleen London 2 sano ka hor live ayaa ka imaaday 2 years ago na waqtigii You helped me last week. Waad i caawisay asbuucii hore. He talked to me yesterday. Wuu ila hadlay shalayto. She died in 2006. Ayaad waxay dhimatay 2006. It flew to Mogadishu last year. Waxay u duushay Mogadishu sanadkii tagay. They used the computer 3 hours ago. Waxay isticmaaleen computerka 3 saac ka hor. Marka last week 2 years ago, week yesterday, 2006, last year, 3 hours ago, what time key? Interrogative sentences. I'm a questions. Waxa weeyaan su'aal. Tense-ga markii su'aal la sameynayo, dhammaan waxa laga hormarinayaa did. Subject kasta waxa laga hormarinayaa did. Ficilkan wuxuu noqonayaa mid caadi ah oo sidiisi ah. aan la bedelin waayo did ayadaa baasti ah oo ka imaada do ama das sida awgeed laban baahno laba baasti inay israacaan markay su'aal ay tahay did ku bilow kadib subjectiga kadibna ficilku sidiisa ah did I watch miyaan daawaday ha oranin did I watch oo ficilka ha ka dhigin baasti did ayaa kugu filan Did I watch this film last week? Miyaan daawaday filmkan asbuucii hore. Did we live in London 2 years ago? 2 sano ka hor London miyaa ku nooleen. Did you help me last week? Miyaad ii caawisay asbuucii hore. Did he talk to me yesterday? Miyuu ila hadlay shalayto. Did she die in 2006? Miyaa dhimatay 2006? Did it fly to Mogadishu? Miyaa u duushay Mogadishu last year sanadkii hore? Did they use the computer 3 hours ago? Miyay isticmaaleen computerka 3 saac ka hor? Negative sentences.
waa jumla diidma ah. Marka I did not watch this film last week. Maanan daawan film kan isbuuci hore. Subject waxa la raacinaya did not. فعل كان سيس وهانيا فعل كمرك اللي قد يجاي باستي وامركو يا أفامتيف كا watch watch studied لا يستعمال أيوه سؤال شو حنا did على لقب لا ويا did I did we did you did they كده من فعل كان راعي له سيسا did مدنا وحوي did not كل قد با I did not he did not she did not كده من فعل كا أو سيسا I did not watch this film man and down film can last week asbuuci hore. We did not live in London man and kunole in London 2 years ago laba sano ka hor. You did not help me last week man and caawin asbuuci hore. He did not talk to me yesterday Musan ila hadlin shalayto. She did not die in 2006 Maysan diman 2006. He did not fly to Mogadishu last year Maysan u duulin Mogadishu sanadki hore. They did not use the computer 3 hours ago. Mason isticmaalin computerka 3 saac ka hor.